madaxweynaha Soomaaliland ayaa safar ugu ambabaxay gobollada Saaxil iyo Togdheer isagoo ujeedadiisuna ay tahay inuu ka qayb galo munaasabadda qalin bedelashada ardayda jaamacadda Burco magaalada Berbera ayaa sidoo kale madaxweynuhu ku sii nagaan doonaa waxaana uu munaasabadda qalin bedelashada uga qayb geli doonaa maalinta Sabtida ah ee ku beegan 17-ka bishan Sebtembar. Soo dhaweynta madaxweynaha waxaa loo fasaxay iskuulada magaalada Berbera xilli lagu jiro bishii ugu dambeysay ee kulaylka maadaama magaaladu ay tahay magaalo xeebeed aad u kulayl badan. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye, mas-uuliyiin xilal dowladeed haya iyo kuwa aan siyaasadda meelna ka soo gelin sida xubnaha gudiyada madaxa bannaan ee xaqsoorka u ah xukuumadda iyo bulshada ayaa soo dhaweynta madaxweyne Muuse ka qayb ahaa. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa gobolka Togdheer waxa uu ku beegan yahay xilli abaar adag ay ka jirto deegaanada bari ee dalka, safarkiisa ayaana dhaqaale badan lagu bixinayaa sidii loo dhaweyn lahaa dhammaan labada gobol ee uu socdaalka ku marayo. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in dhaqaalaha loo adeegsanayo shidaalka basaska dadka lagu gurayo ay wax weyn ka tari lahaayeen haddii loo adeegsado abaaraha ka jira deegaanada bari ee uu madaxweynuhu booqanayo. Dadka dhaqaalaha falaqeeya ayaa sidoo kale ka dayriyay safarada madaxweynaha maadaama ay ku baxayaan dhaqaalo aan weli la xisaab xirin, waxaana madaxweynuhu u adeegsanayaa gaadiid tiro badan iyo xubno mas-uuliyiin ah oo dhaqaale xoogan uu ku baxayo.